بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسان دا وضيال ميل كستوات شوكتان حل كستايدين تاي قوب كستوات كو سوغنتين واحد مركلة كسور دواتان برنامج كيني كسمال برنامج كاسي وإيمال قليشو شركة دا إسكارسين تعاسر غاية سامتل برنامج كاني وهاد يتشير لوغو تلقلي أما ديرة دا لوغو سارو إن لوغو كبعيو مسكح دا دادكا يدو لوغو ويدين ايو سؤالة دادك لوغو فايدين ايو سيدا سؤالها كو سابسن لين عدينيغا أقوانتا قود أفكا صوماليغا يدغنكا ومالنتي صدحاد ايو سعونا ايو برامجكا كسمال إساقو اي نو سعون دونا بيشا براكيسان اي ربادان برامجكا ايا انتي سعودي وحاكا سوا قيب غاتي داد كلدوان إسلامار كاسينا كفايدي سري سؤالها لغو ويدين ايو أنوغو او هل كاكو ويدين اي دادكي هرا اوغا سوا قيب غاتي سؤالها لو سو دياري اي لوغو تلقلي ان برامجكا اي كاكا قيب غاتان كسو دوا دا مركله maalintii saddexaad iyo barnaamijka kasmaal marka la daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka kasmaal sidaan ii sheegay waa maalintii saddexaad ee uu soconayo barnaamijku 9ka fiidnimo ayaa barnaamijka ka daawan kartaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha maalintii shalay ayaa qofkii ugu dambeeyay ee waqtigu ka gaaray oo ahayd Ruqiyo Ahmed Yusuf isla markaasina maraysay su'aashii sideedaad ayaynu barnaamijkeena aynu ku daafran doonaa inagoo halkaasii uga sii wadi doona su'aalaha aynu halkaasii Ruqiyo ku weydiineyno waan uga mahadcelinaynaa Ruqiyo oo goobta ku sugan ayaan hadda soo dhaweyn doonaa waxaan jecelahay inaad Ruqiyo sacab igula soo dhaweysaan maadaama maalintii shalay barnaamijka ay ahayd ee qofkii ugu dambeeyay ee waqtigu ku gaaray isla markaasina meel fiican soo gaadhay su'aashii sideedaadna soo gaadhay een waa hagaag daawadayaal Ruqiyo mar labaad iyo mar saddexaad baa weyn soo dhaweynaynaa maadaama maalintii shalay meel fiican ay soo gaadhay isla markaasina su'aasha sideedaad soo gaadhay een waxaan jecelahay inaan xuso in barnaamijka een caawa daawanaysan ay marti khaas ah inoogu yihiin ee dhalinyaro een maqalka naafka ah isla markaasina barnaamijka iyagu qayb ka noqon doona halkan inaannu su'aalaha ku weydiin doono dhamaan een dadka kale ee ka soo qayb qaatay barnaamijka ee goobta ku sugan iyagana waan u mahadcelinaynaa waqtiga ay ku soo bixiyeen meel kasto aad joogtaan Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay daawadayaal in barnaamijka ayaynu ku sii socon doonaa ee Ruqiyo waan ku soo dhaweynayaa mar labaad maadaama maalintii shalay ee aad goobta ku sugnayd isla markaasina aad ka mid ahay dadkii ka qayb qaatay ee waa ku soo dhaweynayaa in su'aal baan shalay ku weydiiyay oo ah su'aashii sideedaad waxaan jecelahay in su'aashaasi runtii aad aad uga soo deemagaranaysaa waqti badan ku soo bixisay dad badanna kulli aad soo weydiisay waxaan jecelahay amaan ku rajaynayaa su'aashaasi inaad jawaabtii saxda ahayd aad ka soo fikirtay haddii aynu daawadayaasha aynu dib u xusuusino su'aashaasi waxay ahayd erayga tiiga waxa loo adeegsadaa erayga tiiga waxa loo adeegsadaa ba oo ahayd xoolo meel dhow u daaqtagay ta oo iyaduna ahayd xoolo meel dheer u daaqtagay cha oo iyaduna ahayd xoolo cukan xa oo iyaduna ahayd xoolo ceelka jooga waa ku soo dhaweynayaa Ruqiyo waan dhawahay walaal mahadsantahay bismillaah su'aasha jawaabteedana isku dayo waa ta xoolo meel dheer u taaqtay taa ayaa doorata Ruqiyo bal ka waran ilaa shalay markaad naga tagtay maadaama su'aashaasi aan ku weydiinay bal ka waran sidee howlgashay wallahi dadaal igmuu yaraan inkastoo su'aashu dadka intooda badan ay garan waayeen alxamdulillah laakiin hadana finally de kulli dad gartaa jiray marka alxamdulillah adoo dadka laftooda ay ku sheegeen hadana adiga laftaada maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa in waa hagaag daawadayaal si aynu barnaamijka hore ugu sii socono maadaama aynu qayb runtii aad u xasaasi aynu galay oo qaybtii labaad ee barnaamijka aynu galay su'aashii sideedaad ayaynu soo gaarnay waxaan jecelahay oo aan u rajaynayaa Ruqiyo inay su'aashaasi maadaama waqtina ay ku soo qaadatay ay ku guuleysan doonto Ruqiyo ma hubtaa inay taada tahay oo aynu ku adkaysano oo adiguna aad uga soo fikirtay ha insha Allah aan ku adkaysano adigoo si degan uga fiirsanaya meel waxaynu maraynaa xasaasiya meel xasaasiya ayaynu maraynaa ta oo xoolo meel dheer u daaqtagay ayaad ku adkaysanaysaa ha ta oo xoolo meel dheer u daaqtagay ayaad ku adkaysanaysaa waa hagaag daawadayaal waxaan jecelahay inaynu eegno jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay Ruqiyo aad bay mahadsan tahay meel fiican bay soo gaadhay su'aashii sideedaad oo runtii tashi badan ay ka soo samaysay waqti badanna ay ku soo qaadatay aakhirkii way ku guuleysatay
way mahadsan tahay qaybtii labaad ayay soo gaadhay ruqyaay fursadaha markaad su'aasha sideedaad soo gaadho iyaguna kuu soo baxaya waxaa ka mid a in haddii ay su'aashu kugu adkaato in hal mar aan kaa tuuri doono ama aan kuu bedeli doono su'aashu hadday kugu adkaato waynu kusii soconaynaa waxaan kuu rajaynayaa in su'aalaha halkaasi aad kasii wadi doonto waana kugu dhiirigelinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka kasmaal su'aasha sagaalaad ayaynu geli doonaa su'aasha sagaalaad ayaynu geli doonaa fursadahaagii qaybo badan ayaa kuu dhiman in aad qof telefoon kula hadli karto in dadweynaha laftoodu ay kaa caawin karaan baa kuu dhiman fursado badan ayaad haysataa waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysan doonto su'aalaha waqtigu waa uu kuu bilaabmay su'aasha ayaan geli doonaa intaana waqtigu kuu bilaabmin galabtii markay cadceeddu kulushahay geelu waxa uu u jeestaa adhigii ayaynu in badan su'aalaha kugu soo weydiiyey geeli bayna iminka u galay saan hore u sheegay waxaad sheegtay inaanad miina aanad weli tegin waxaan rajaynayaa in geela laftiisa aad guul ka keeni doonto galabtii marka ay cadceeddu kulushahay geelu wuxuu u jeestaa ba qiblada ta xiradiisa ja cadceed ka dhaca xa cadceed ka soo baxa su-aashaasi si degan ugu fiirso geela waad garanaysaa soo maa aad iyo aad aad iyo aad galabtii marka ay cadceeddu kulushahay geelu wuxuu u jeestaa jihooyinkani amaba tilmaamahani ba qiblada ba qiblada ta xiradiisa ja cadceed ka dhaca xa oo ah cadceed kasoo baxa waqtiguu kuu bilaabmay waqtiguu kuu socdaa bismillah horta su-aasha waan isku hayaa inay ba-da tahay inay xaada tahay markaa sayna u hubsano dadweynaha u dhiman doona insha allah waa hagaag fursadaadii dadweynaha ayaad ka faa'iidaysan doontaa waa hagaag dhinaca dadweynaha ayaan su-aashaasi ku wareejin doonaa su-aashu waxay idin odhanaysaa galabtii marka cadceeddu ay kulushahay geelu wuxuu u jeestaa yaa gacanta u taagay ba oo ah qiblada ba oo ah qiblada cid gacanta u taagtay ma jirto waayahay taadaynu u gudbi doonaa geelu galabtii markay cadceeddu kulushahay galabtii markay cadceeddu kulushahay taada ayaynu eegi doonaa yaa gacanta u taagay taada oo ah xeradiisa taada oo ah xeradiisa waayahay jaada oo ah cadceed ka dhaca yaa gacanta u taagay oo ruqiyo ka caawinaya ruqiya waxay leedahay idin leedahay icaawiya su-aashaasi iga caawiya si aan uga jawaabo oon hore ugu sii socdo oo aan su-aalaha inta dhiman aan gaadho oo aan ka jawaabo waayahay xaada oo ah cadceed kasoo baxa xaada oo ah cadceed kasoo baxa waa hagaag dadka intiisa badani xaada ayay gacanta u taageen ruqiya ayaan ku soo noqon doonaa go-aanka ugu dambeeya ruqiya ayaa iskale maskaxdeeda ayay la kaashan doontaa dadweynaha jawaabtooda ayay raaci kartaa teeda lafteedana way ku go-aamin kartaa ruqiyaay xa oo ah cadeed kasoo baxa ayay dadku gacanta u taageen go-aankaaga ugu dambeeya marka hore waan ka shakisnaya de marka cadceed ka dhaca badanka kaas cadceedu ka timaadaa marka de geel waa inuu ka jeesadaa meesha cadceedu kasoo baxaysa ugu jeesadaa marka dadweynaha ku raacaytooda waa hagaag ruqiyaay si aynu hore ugu sii socono waqtigana u ilaalino waxaan jecelahay in jawaabtaasi aan eego jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa jawaabtaasi sidaasi ayay qalad ku tahay meel fiican ayay soo gaadhay ruqiya ruqiya axmed yuusuf meel fiican ayay soo gaadhay waxaan jecelahay inaad ila sacbisaan ruqiya ha iga tegin isub ruqiya meel fiican ayay soo gaadhay su-aashii sagaalaad marka ay marayso ayuu nasiibku aanu ku simin inay ku guulaysato ruqiya waxaan jecelahay qaybtii labaad ayaa ay soo gaadhay ruqiya waxaan hadda guddoonsiin doonaa basraac ay ugu tala garshay shirkadda isgaarsiinta ee somtel meel fiican ayay soo gaadhay haddii ay su-aashaasi iyo su-aal kaloo ku xigta ay garan lahayd waxay ku guulaysan lahayd 500 oo shilinka somalilana balse haatan ruqiya waxay ku guulaysatay 60,000 oo shilinka somalilana oo shirkaddu ay ugu tala gashay in ruqiya ay basraac ka dhigato waan jeclaan lahaa in ruqiya aad halkaa kasii socoto balse nasiibka ayaan inagu simin 60,000 oo shilinka somalilana ayaan halkan kugu guddoonsiin doonaa ay shirkaddu kugu tala gashay ruqiyay aniga iyo barnaamijka kasmaalba waanu kaaga mahadcelinaynaa kasoo qayb qaadashada iyo shirkadda somtel
halkani ayaan kugu gudoosiin doonaa basra ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Aad ayaad ugu mahadsan tahay, soo noqo aad nabad ayaan ku leenahay. Samaraha dambe insha Allah waa ku qayb gali doontaa barnaamijka. Waan ku soo dhoweyneynaa, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ku soo dhawaada barnaamijka Kasmaal Ruqiya ayaynu halka ku sagootinay oo runtii meel fiican soo gaadhay. Su'aalo badanna ka soo jawaabtay. Su'aashii sagaalaad ayaa nasiibku aanu ku simin inay halkaasi kaga jawaabto, balse waxaan jecelahay iminka in martida barnaamijka ee caawa oo si khaasa aanu barnaamijka ugu soo casuunay oo ah dhalinyarada iyagu maqalka naafada ka ah, mid ka mid a ayaan halkan ugu yeedhi doonaa ee wuu ka duwanaan doonaa ee runtii su'aalaha qaab ka duwan qaabkii hore ayaynu u weydiin doonaa si aanu isku fahanno. Waxaan jecelahay inaad halkan ugula soo dhaweysaan Xasan Hayba Culujoog ayaan halkan ku soo dhaweyn doonaa. Xasan, waxa uu ka mid yahay dhalinyarada maqalka naafada ka ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Xasan, qaabka uu su'aalaha uga jawaabi doono iyo sidoo kale tilmaamaha uu raaci doono waanu isla soo fahanay, iyo sidoo kale fursadaha uu haysto in su'aasha haddii marka aan weydiiyo ay ku adkaatay inuu cid la hadli karo, in laba jeer aan ka tuuri doono mid laba su'aalood, iyo sidoo kale in aan ka tuuri doono sidoo kale inuu kaashan doono dadweynaha oo iyaguna uu runtii haddii uu su'aasha garan waayo. Haddaan dib idi xasuusiyo, lacag qaadashada ama in qofku uu lacag qaato haba yaraatee waxay uga bilaabmi doontaa marka uu garto su'aasha lixaad, oo halkaasi ay uga bilaabmi doonto basraac ayuu shirkaddu ugu talagashay ilaa laga gaarayo guusha caadiga, halkay ka bilaabmi doonto oo ah su'aasha tobnaad oo ah qaybta labaad. Haddii uu qofku gaadho inuu qaadan doono 500 oo shilinka Soomaalilana, haddii uu qofku ka jawaabo 15 su'aaloodna uu qaadan doono 1,500 oo shilinka Soomaalilana, haddii qofku uu ka jawaabo 20 su'aaloodna uu qaadan doono 3,000,000 oo shilinka Soomaalilana, haddii su'aasha 12-aad qofku gaadhana uu qaadan doono lacag dhan 10,000,000 oo shilinka Soomaalilana oo shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ay ugu talagashay. Waa hagaag, waan ku soo dhaweynayaa marka hore su'aasha ugu horeysa ayaan u bilaabi doonaa. Su'aalaha halkaasi ayuu ka arkayaa. Waxaan jecelahay in su'aalaha aan u bilaabo geedka hadba cadceedu dhanka ay u dhacayso u jeedsadaa. Waxa uu noqonayaa ba oo ah anidhaaho gabaldayaha, ba oo ah gabaldayaha, ta oo iyaduna ah gomasha, geedka loo yaqaano gomasha, cha oo iyaduna ah geedka loo yaqaano gagabooga, xa oo iyaduna ah xa oo ah ta u dambeyso oo iyaduna ah geedka loo yaqaano garangar. Haddaba jawaabta ayaan eegi doonaa Xasan Haybe waxa uu doortay ama uu ku adkaysanayaa in jawaabtu ay tahay xaada, oo farta aan isku fahmayno ama farta dadka maqalka naafada ah ay ku garan karaan xarafkaasi, ay tilmaamtaasi iminka aan sheegaya ay tahay waa xaada oo garangarka. Su'aashaasi ayaynu eegi doonaa ugu horeysa ee bilowga ah. Waxaan jecelahay ama aan u rajaynayaa inuu ku guuleysan doono Xasan Hayba Culujoog su'aashaasi ugu horeysa. Su'aashaasi ayaan jawaabta eegi doonaa. Jawaabta su'aashaasi ayaan eegi doonaa ah su'aashii ugu horreysay ee Xasan, oo ka mid a dadka maqalka naafada ka ah, oo aynu aada u soo dhoweynayno runtiina barnaamijka ku dhiirigelinayno dadka runtii lixaadkoodu kala dhiman yahay inay ka soo qayb galaan mar kastana lagu dhiirigelinayo barnaamijka. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabtaasi. Su'aasha koowaad ayaynu eegi doonaa. Su'aashaasi jawaabta koowaad sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan ka xumahay, runtii waan ku dhiirigelinayaa inuu barnaamijka ka soo qayb galay Xasan Hayba Culujoog. Waxaan jecelahay inaad sacab aad igula sagootisaan. Uu ku mahadsan yahay inuu barnaamijka ka soo qayb galo barnaamijka Kasmaal. Iyo anigoo ah Siciid Aadan Jaamac oo barnaamijka daadihinayaba, waanu kaaga mahadcelinaynaa waqtiga, waynan uga mahadcelinaynaa. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay
إن سود وين دونه قف كحجة إسلام مركز حسين عاد صعب يقول شيء سقط سان حسن آدي آدي حسن مهسي وهاك داود يا المركز أيان دكوس سود وين يا برنامج كاسمال جواب كاستو عاد كوس سقنتين حل كاستو يدين تهاي يداوشدي نواكم هسنتين برنامج كاسمال أيه داون إنسان برنامج كاسيو أرهنتي برنامج أي بلشة دكوس حرنت هاي إسلام مركز حسين أي مال جلسو شركة دا إسكارسين تا سامتل برامج كنية أي أحد يشيرسان صوش يجي ديرة دوا حلقو سارا إن إن لغو كوريا أقوان تبولشة دا يدو لغو ويدين يسو ألار هنتي مركاسي لغرتي إن أي واحد بدن كتار دونان بولشة دا نحدة دا أو كو سابسان أفقا سومالي غس أقوان تبود يسيدو كاليسو ألاها الدينيغا وعن شعلا إن برامج كان هراو قوسي سعودو إن غف كستاه وحاو كاقيب غادن كرا برامج كا هذين نقطة سؤال شهال كان لقوي دية ددوينها وددوينو أي كسو جوابي دونان أو لبدي عشاء هراي برامج كسعودي بقى رنتي هل كان السؤال هدد ككوي ديني ضد كوا حي استعمال كران وح شروطك وما حد نائم برامج كأي كسو قيب قلان أدي جد عصر جاي شركة دا أي استعمال دونان يجو كارد كود كوش بن دونا كهذا الكي يسيدو كلا إن إنترنت كا هذا واحد شعل هاي إن هراي برامج كوجسي سعنو غف كا صدحات كقيب قادن دونا مرك لقي ما دو ruqiya oo iyadu barnaamijki shalay waqtigu ka gaaray qofka saddexaad ayaan soo dhaweyn doonaa waxaan jecelahay halkan in aan ku soo dhaweeyo oo aad sacab igula soo dhaweeyaan Fuad Deeq Ahmed oo kamid ah dhalinyarada barnaamijka ka soo qayb gashay sacab igula soo dhaweeya ee waa hagaag Fuad ayaan soo dhaweyn doonaa Fuad ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal ee ku soo dhawo waan dhawaa walaal way hagaag Ramadaan Kariim ayaan ku leenahay adiga iyo saxaabtaadi iyo ehelkaaga baan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kasmaal ee bal ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiyo adiga iyo barnaamijka Kasmaal barnaamijka ma la socdo wallahi haa walaal in badan baan daawanay ayay waqti far badan oo ilaahay tuu socday Ramadaanadii horo dhan aadan la socday waa hagaag horan ma uga soo qayb gashay barnaamijka Kasmaal may laakiin horeyn inaan ka soo qayb galo waa markii ugu horeysay ee aad ka soo qayb gasho nasiibnaad u yeelatay anaguna mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kasmaal soo dhawow ayaan ku leenahay ee faado halkan waxaan kugu weydiin doonaa ee su'aalo kala duwan oo ku saabsan in runtii afka Soomaaliga dhaqanka iyo runtii su'aalo diiniyaba in waxaan ku sheegi doonaa intayna bilaabin fursada aad haysato hadiiba su'aalahu ay kugu adkaadaan ama ay ka hor yimaadaan in waxaad fursad u haysataa intaan su'aalaha ku bilaabin oo ku sii sheegi doona inaad qof la hadli karto isla markaana aad weydiin karto su'aashu haday kugu adkaato in qofkaasi uu ka caawiyo hal mar ayaad fursad u haysataa waxaad haysataa laba fursado oo ay min laba su'aalood aan ka tuuro waxa kale aad haysataa fursad ah in dadweynaha runtii ay ku caawin karaan oo iyagana hal mar aad dadweynaha la hadli karto isla markaana aad weydiisan karto in su'aasha lagu weydiiyo ay ka caawiyaan haddii baa inuu gaano qaybta labaad oo su'aasha sideedaad iyadana waxaad fursad u heli doontaa in haddii su'aashu ay kugu adkaato laga bedeli doono hal mar oo su'aal kale lagu bedeli doono waa hagaag waan ku soo dhaweynayaa diyaar ma u tahay Fuad inaan bilowno su'aaluhu way jilicsan yihiin ka hor imaan maayaan insha Allah waxaan jecelahay su'aasha koowaad inaan ku bilaabo su'aasha koowaad ayaan ku bilaabi doonaa Fuad Fuad su'aasha koowaad ayaan u bilaabi doonaa reerka aan reerka aad isku dhowdihiin waxa la yiraahdaa reerka aad isku dhowdihiin ee aad jaarka tihiin waxa la yiraahdaa waa su'aasha koobaad ba chaab ta minna cha olog xa wadayaal su'aasha koobaad faadow adoo degan ka fiirso fursado badan baad haysataa dadku way ku caawin karaan cid baad la hadli kartaa waan kaa tuuri karaa maskaxdaada la kaashan kartaa waqtigu waa uu ku bilaabmay bismillah hadaan su'aashaas isku dayo ba oo ahjar mowta ha ee waa hagaag waxaan jecelahay inaad ka fiirsato intaanad ka jawaabin oo aad indhaha aad u marayso si aad horo ugu sii socoto oo aynu horo ugu sii socono oo aanad halkaasi runtii aanad ku istaagin waxaan jecelahay inaad xoog uga fiirsato dadka ayaad la kaashan kartaa cid ayaad wacan kartaa waa ba oo ahjar ba'da oo ahjar jaarka ma ka waraysa haa aad iyo aad jaar badan baad leedihin haye ma hargeysa degantii walaal kolli anigu hargeysa ayaan deganahay hadda laakiin heer burcaan burcaad kasoo jeeda gobolkii
توب ديريد كسو جيدا مغادا هرقيسنا واد كنور شاهي وكسو دوين ايا وهاقاك داوض ايال سؤاش وقوه الرئيسة فؤاد اينو قو بلوني برامجكا ايني توابتي دي ايق دونا سي فؤاد هدي وقرتا هالكاسي وقسي سعودا هدي كلانا وهالكاسي ورنتي كو تشوكسن دونو لكن وحان شعيل هونو رجين ايا ان وفاتي سعون دونو توابتا اينو داوض ايال وضا ايق دونا توابتا سؤاشا سي اينو وضا ايق دونا سيداسي ايي كوتاهاي غلط غلط ايي سيداسي كوتاهاي وحان جعلهاي اناد صعب يقولو سي سغوتسان فؤاد وحان جعلهاي ان برامجنا دنبا و نغلا سو قيد غلي دونا فؤاد ادي ادي مهسن يحي و هاغاك دا وديال وا كو مهسن تين دا وشيدينا غوب كاستو اد جوقتان وان ادو كم هاد علينا وان ادو كو سو دوينا برامجكا كسمال واخ runtii shuruudo kuma xidna barnaamijka waad ka soo qayb gali kartaa in weyn ku sii socon doona qofka shanaad ayaan jecelahay inaan barnaamijka ku soo dhaweyn doona isla markaas inay naga qayb qaadan doona barnaamijka kasmaal waxaan jecelahay mid ka mid ah in martida goobta ku sugan oo barnaamijka nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo mustafa axmed abdi ayaan soo dhaweyn doona waxaan jecelahay mustafa inaad saacad igu soo dhaweysaan waxaan u dayn dadku ay caawo hore ka kacayaan isla markaasina tolo mas'uulaha adag waxaan soo dhaweyn doonaa mustafa mar kale ayaan jecelahay inaad mustafa saacab igula soo dhaweysaan inuu ku dhigo galinaya isla markaasina si uu su'aalaha ugu dhirado mustafa inuu ka jawaabo in waa hagaag mustafa waan ku soo dhaweynayaa kasmaal baan kugu soo dhaweynayaa in waxaan jecelahay in su'aalaha halkan aan kugu weydiin doono runtii aad inta badan garan doonto ama baad ku guuleysan doonto su'aaluhu maadka waxaan jecelahay inaad in badan la socotay su'aalaha halkan aan dadka ku weydiinaynaa hanaanka barnaamijku u socdana aad la socotay balse waxaan jecelahay maadaama aad u baahan tahay macluumaad dheer iyo inaan ku xasuusiyo in intaanad barnaamijka aynaan gudagelin ama su'aalaha aan ku bilaabin fursad aad haysato hal mar ayaad fursad u haysataa inaad cid wacan karto ama aad weydiin karto asxaabtaadii ehelkaagii waalidkaagii cid kasta hadii aad su'aasha biddo aad la hadli karto waxa kale oo aad haysataa in laba jeer aan min laba su'aalood ka tuuri doono labada su'aalood ee ku soo hareerayna marka aad kala dooran doonto dadweynaha ayaa iyaguna goobta ku sugan oo iyaguna ku caawin doona hal mar ayaad fursad u haysataa in dadweynuhu ay ku caawiyaan isla markaasina su'aashaasi marka aad weydiin doonto ay ka caawiyaan haddii qaybta sideedaad aad gaadho iyana hal mar ayaan ka tuuri doonaa haddii su'aaluhu ay kugu adkaadaan oo kaa bedeli doonaa su'aalkana aan ku weydiin doonaa waa hagaag mustafa mar saddexaad ayaan kusoo dhaweynayaa diyaar ma u tahay inaynu su'aalaha gudagalo oo halkaasi aynu hayaankii su'aalaha ka bilowno nasiibkaagana aad halka ka qaado diyaar baan ahay walaal si waa hagaag intaanan su'aasha toos ku weydiin hore ma uga soo qayb qaatay barnaamijka maya waa markii ugu horreysay waa markaagii kuugu horreysay annaguna xoog ayaanu kuu soo dhaweynaynaa maadaama markii ugu horreysay ay tahay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Samtel oo barnaamijkani maalgelisaana way kusoo dhaweynaysaa waa hagaag su'aalihii ayaynu bilaaban doonaa su'aasha koowaad ayaan mustafa u bilaabi doonaa mustafa axmed cabdi waan soo dhaweynayaa mar saddexaad iyo mar afraad su'aaluhu ma adka mustafow si degan adiga oo runtii uga fiirsanaya ayaan jecelahay inaad uga jawaabto su'aalaha su'aasha koowaad ayaynu daawadayaal mustafa weydiin doonaa su'aasha koowaad waxay odhanaysaa barnaamijka kasmaal barnaamijka laftiisa ayaan su'aalkaa weydiinayna waxaad sheegtay inaad muddo dheer la socotay maadaama aad barnaamijka ku taxnaydna waxaan kuu rajaynayaa in aad su'aashaasi garan doonto barnaamijkii ayaa su'aal ku weydiinaya oo soconaya waa hagaag barnaamijka kasmaal markii ugu horreysay ee la bilaabay waxa uu ahaa sanadkii ba 2010-kii ta 2012-kii ja 2009-kii xa oo iyaduna ah 2011-kii su'aasha barnaamijka barnaamijka laftiisii ayaa ku su'aalaya mustafow waa sax barnaamijka kasmaal markii ugu horreysay waxaa la bilaabay 2010-kii oo ah ba ta oo laa 2012-kii ja oo waa 2009-kii iyo xa oo waa 2011-kii waa hagaag mustafow si degan adiga uga fiirsanaya ayaan jecelahay waqtigu waa uu ku bilaabmay fursadahaagiina waad haysataa waa sax bismillaahi raxmaan raxiim su'aashaad jawaabteed haddaan isku dayo waa ba oo 2010-kii mustafow maadaama aad sheegtay inaad muddo la socotay barnaamijka ma hubtaa in 2010-kii la bilaabay wan hubaa waqtigaa ma la bilaabatay haa waan shirkadda gebigeeda 2010-kii dee la asaasayo
كلي وحفلة يعني أنا ودي برنامج كأنه كهرين إنه أمريكا قياسية صندوق كلاوي كده دوي لا بد يكون يلا بيا طبعا كأي كتير تلا لا بد يكون يسقال كي بكتيرة لا بد يكون يكو بيا طبعا وحفلة يعني سنة كيلا بيا تمناد وهذا وصعد وبرنامج سنة كيلا بيا تمناد لا بد يكون يا طبعا كي وياي هاي جواب تلا وجود دم بيسا يعني قد وانا متقوا كيس أنا سا إن أي تهاي بعلا أو أه لا بد يكون يا طبعا كي لا بد يكون يا طبعا كي وهاجاك مصطفى waxaan jecelahay maadaama aad tahay qofkii runtii shanaad ee barnaamijka ka qayb galaya mustafa ahmed abdi inaad ka fiirsato dad badan ayaa insaan sheegay tiradooda ilaa shan gaar soo adigoo aad ku jirtaa ee barnaamijka ay caawa ka soo qayb galay inta badan iyagoo aan meel fog gaarin ayay dad ku su'aalaha runtii ay garan waayeen waxaan jecelahay adiguna inaad tahay mid ka duwan aad runtii sameyn doonto oo su'aalaha ku sii socon doonto waxaan kugu celinayaa mar kale fursad kale ayaan ku siinayaa haddii aad ka fiirsanaysay iyo haddii aad dadka u dhiibanaysay iyo haddii aan laba ka tuurayo iyo haddii aad cid wacanayso fursad ayaad wala haysataa su'aasha koobaad waa ku adkaysanaysaa marka hore wuu ku kalsoonaa ayee laakiin waxaa filayaa mana hadalkaasi wax iga bedelay maskaxdaada adigoo la kaashanaya ani hadalkayga ha raacin laakiin maskaxdaada la kaasho ee dadka waad la kaashan kartaa waa jaranjaradii ugu horreysay waa halka aad ku sii socon karto haddii aad garato ama aad ka noqon karto waxaan ku rajaynayaa inaad garan doonto oo halka aad ka sii socon doonto ba oo ah 2010-kii xilligii la bilaabay barnaamijka kasmaal ta oo ah 2012-kii okay way waxaad samaysaa 50-50 iga dhig ma dhaa waa hagaag mustafa waxa uu codsaday fursadii uu haystay laba ayaa ka tuuri doonaa laba su'aalood ayaa u soo haray ba oo ah 2010-kii ha oo ah iyaduna 2011-kii si degan mustafa uga fiirso laba keliya ayaa kugu soo haray maskaxdaada la kaasho waxaan jecelahay inaad ku guuleysan doonto oon ku rajaynayo weliba si aad hore ugu sii socoto maskaxda la kaasho si degan okay ba ayaa kuu soo hadhay oo 2010-kiiya 2011-kii xa 2011-kii mustafa ma ku adkaysanaysaa 2011-kii jawaabtaada ugu dambaysa ma 2011-kii ayay noqonaysaa fursad ayaad wali haysataa dadku way kaa caawin karaan cid baad wici kartaa maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa mar kale ayaan fursad ku siinayaa waa ku adkaysanaya waa hagaag su'aasha koowaad iyo mustafa ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa sidaasi ayaynu ku eegi doonaa jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay 2011-kii sidaasi ayuu mustafa ugu guuleystay waxaan jecelahay mustafa in halkaasi uu kasii socon doono mustafa su'aaluhu maadka waxaan jecelahay inaad ku dhiirato inaad ka jawaabto si degan aad uga fiirsato waa hagaag su'aasha labaad ayaan mustafa u bilaabi doonaa mustafa diyaar ma tahay inaad sii socon aad waa hagaag rajadeenna ma xuma saan filayo waa hagaag kaabadii koowaad bayn kornay waxaan rajaynayaa kuwa kalena inaynu halkaa kasii wadi doono insha allah taala waa hagaag su'aasha labaad ayaan mustafa ku bilaabi doonaa dhasha digaagga waxaa loo yaqaanaa mustafa wali digaag ma dhaqatay ama laakiin aqoon baan u lahay waxaan ka garanayaa aad iyo aad ma jeceshahay digaagga kulley ha waa kulley waa wax weyn oo wax faa'iido leh marka dhaqashadiisa aad looga faa'iideeyo aad iyo aad waa hagaag marka digaagga waad ku fiican tahay ma ka dhigantay kulley ha waa hagaag waynu ku socon doonaa mustafa maashaallah su'aashaada labaad dhasha digaagga waxaa loo yaqaanaa ba oo ah beed ta oo ah ukun ja oo ah naalo xa oo ah intaba dhasha digaagga waxaa loo yaqaanaa ba oo ah beed ta oo ah ukun ja oo ah naalo xa oo ah intaba bismillahi raxmaan raxiim su'aasha jawaabteed haddaan isku dayo waa xa oo intaba waa iskuda macno un wax weyaan geyga soomaaliyeed dadka degan baa dee luqadaha isticmaalaan kala yar duwayn xagga lahjada markakulley ha dee beed iyo ukun iyo naalo waa lahjad iyo kala yarda duwan marka waxay la tahay aad iyo aad mustafow saan kuusoo sheegay fursadahaagii inta waad haysata si aad hore ugu sii socoto waxaan jecelay inaad ka fiirsato jawaab aad ka fiirsatay runtii aad bixiso dadweynaha laftooda waad su'aashaasi waad u bandhigan kartaa mal ayaan kaa tuuri karaa cid ayaad wacan kartaa fursada badan ayaad haysataa waa ku kalsoonahay walaalmee waa hagaag xaq oo inta maadaama aad sheegtay digaagga inaad isku fiican tihiin waxaan kuu rajaynayaa
إن سؤاشة سيئة كوكو ليسد دونتو وهكاك دا وضيار وحان شعلا هاي إن سؤاشة لباد يا مصطفى إن ويقنو سؤاشة لباد يا مصطفى سؤاشة لباد يا مصطفى سيدا سيئة يا إساح كوكا هاي مصطفى سؤاشة لباد يا كوكو ليستي آد أيان مصطفى وقوهن بليين أيا وحان شعلا هاي أما أنوفة تشين أيا إنو هرم مصطفى وسي سعون دورو سؤاشة سصدحات برنامج أيان بلابي دونا مصطفى ديار موتين هروشي سعود ديار ديار وهاك مصطفى واد ديار قرودي واد كولولاتي سؤالي سؤالي الكاسر تسيب ودي دونتها ما تشعل هاي وهاك سؤالي صدح هذا يان تشعل هاي مصطفى وينان كوي ديو فنان كي لو بحيي فنان كي لو بحيي بقر كعودكا مركي عودكي سلالة عجايبي فنان كي لو بحيي بقر كعودكا وحوها با محمد سليمان طبع الله هو نحريسته محمد سليمان طبع تا حليمو خليف عمر مقول الله هو نحريسته جاء ويدنا حسن آدم صمتر حاء ويدنا محمد أحمد كل عيسون الجريودي الله هو نحريسته الله هو نحريسته فنالين تا حسن آدم باكنو وهكذا واحد كورة شيء يا يقلف تو دينات جراندونتو بسم الله الرحمن الرحيم سؤال شو جوابت هذا نسكت أيه وباء محمد سليمان طبع الله نحرسته محمد سليمان طبع أو بعضه مركل أيام كوجو علينا ياسي أضوسي في السطو وأخوك الصانع مركل أيام كوجو علينا يا فنان كيلو بحية بقر كعدك وحوها محمد سليمان طبع الله نحرسته تا حليمو خليف مقول الله نحرسته جاء حسن آذن صمتر حاء محمد أحمد كلع الله نحرسته مكواد كيسنا سام مصطفى ألف عن يد مريسا خفي سوء إن شاء الله سينو هرو قصي سعنو وهجاك محمد سليمان طبع محمد سليمان طبع وبعض يد كواد كيسنا سام وفرسدي وجود مسيا وقصيني وأخوك الصاني وهجاك وهجاك ده وضيال وحن واجي دونا جواب تسؤال شاسي ينو ذي اجي دونا جواب تسؤال شاسي سلاسي أي سحب فهي سلاسي ستحالة يوكوكو ليستي هراي نوسي سعون دورنا هراي نوسي سعون دورنا خلقي لعقتك بلابس أيات كدوب إن واهقاك سلاش أفراد يعني يدان اتشعال هاي نوسي سعونا وبرامج كالك هسيو نوغسي سعودا وانو مهد علينا يددك كل دون برامج كاكو تهتسان عاوي نداوان ايا ميلكستو اي تشوغان إن يرهنتي حيسا كستو اي برامج كاو هايان ويكسو غيب جيل كرام برامج een iyo inta naga socota guud ahaanba een TV-da ku hadla afka Soomaaliga su'aasha afraad ayaa dib ugu noqon doona iyo Mustafa Mustafa Ahmed Abdi Mustafa Diyar Mootenano afraysano halkaas aanu ka sii socdo insha Allah warjeerina waa hagaag waraabaha ariga xirada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaan waxa kamida waraabaha xirada ariga ugu soo dhaca magaca loo yaqaan waxa kamida ba leader تا طبع عوص جاء هلول حاء ويدن وقودن بيساوه انتفاع انتفاع مصطفى لنعي ورابها ينوك عني مركي ورد ديقاقين كمي ريسانيني مركي واحد شعلا ايادن ايناد رنتياد ان كورة شين ايناد كبقو ليسان دونتو ان ورابا مارك تولي هوارك هولو مر هذا ميغ ولي غفي عاي لكي وارك ورابا انت بضان دادك ميغة توقع يا ورابا حوق واركا وارا ميلاه رمتي لوحنا عنا ايو حيوانك اللي افتسي والله واركا وارك وارا ان ورابا مش كسر بحدي ميغ شيد بان كاركا ميه شيد دادك شيد بان كاركا وهكا مرح عبستا ورابا تاني مركا قو كوسو دو ادو كل حيوان لكن شيد وهكا وهي حيوان كو كمدي وارا لقا عبستو ان مصطفى fursada yar haystaa san hore kugu soo sheegay cid ay la hadli kartaa si ay kaaga caawiyaan in wan ka runtii dadkuna way ka caawin karaan adiguna maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa su'aasha afaad ayaan ku weydiin doonaa isla markaasina maskaxdaada aad la kaashanayso si degan isugu day hadii aan kugu celiyo waraabaha ariga xirada ugu soo dhaca magaca loo yaqaana waxa uu noqonayaa ba dhidar ta daba caws cha hurul iyo sidoo kale haa intifa isku day jawaabta adigoo degan fi fi tigum waxba yahay waa hagaag hal mar ayaa ku hadhay oo ah inaan laba su'aalood ka tuuri karo telefoonka ayaa isaguna ku hadhay cid la hadli karto
دادوينها يا يجي لفتو ذا كو هري أو أدويدين كرتها دي سواشة يكوبو سو يستأجتو أنت سو فرصة دوت أيها هاي ستا مصطفى وحش على الله وين أدقتو وهاك شد هذه لبعض أيها مصطفى كفى هذه السنة سا لبعض أيها كاتور دونا لبعض أيها كوسو هري دونا waxa ku soo haray ba oo ah dhidir iyo xa oo ah intifaaga labadaas ayay ku taala inaad kala doorato adiga oo si degan oo maskax degan kaga fikiraya waxa si uu doontaa hadii aad mustafa garato hadii kalana bismillaah arrahmaan arrahim hadii kalana waad laakiin waxaan ku rajaynayaa inaad garan doonto inaad garan doonto ayaa ku rajaynayaa waxaan شواب ترتشيني يا إني النقطة بعض أو أهديدر بعض أو أهديدر كم مصطفى مكواد كي سنة صار لبع يانكات طور لبع يكوس وحري ديدر يهنتفاع يكوس وحري بق يح مكواد كي سنة يسأ صدق سؤاله ظهر يا توجرتي وعن شعلة تافرادنا أما نكور تشيني يا بين أتجرن دونتو سبرام وشقاد هلك هسين وجلسي سعتو وهذا هو حقال العجس تاد هلك نقطة maskax degan kaga fiirso ba ayaa ku hadhay oo dhidarka iyo sidoo kale xa oo ah intifaaga waan ku adkaysanayaa baad waayo kulay wax weeyaan de magacayd ween maqalnaa haday magaalada imiiba kulay de waraabuhu waa waxaan wala garanaya marka waxa ila tahay wax weyn inay dhidir tahay horta waraabuhu de waa qayb ka mid ah baan jecelahay dhidir inuu yahay la yiraahdo waraab in magac guud uu yahay marka kulli hadii wax special la deeyay markay muuqdo aad wax way xoolaha u dhaca heroinka u dhaca waxa ay la tahay waad ku adkaysanaysaa baad oo aad dhidirka waxaan jecelahay inaan hore ugu sii socono waqtigana inuu ilaalino inaan jawaabtaasi aan wada eegi doono aniga iyo dadweynaha iyo mustafa weyn eegi doona waxa halkaas ka soo baxa baad oo aad dhidirka iyo mustafa ku adkaystay su'aasha jawaabteeda aynu eegi doona daawadayaal sidaasi ayay ku tahay qalad قالت وانك حما هاي مصطفى ملكي عن يا توكادي سؤاله ما يكتب وانك بيجي لنا يا مركز صون غاب ونبرة نعم تقوى وكود يا رسين يا هاي إن أتكون صون غان يا إن مصطفى وقوم ما هتصن تاي وحن شعلة هاي إن مصطفى الصعب اللي يقوله شيء سقوط سان مصطفى بيوم هسين waa hagaag waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka iyo ardayda dugsiga faara oo runtii barnaamijka ku casuunaa runtiina ka qayb qaatay barnaamijka iyo barqadira oo mool fiican soo gaaray runtii su'aashii toddobaadna uu nasiibku runtii uu ku reebay su'aalo fiican ka soo jawaabay barqad waan dhiirigelinayaa uu mahadsan yahay imikara bal waxaan jecelahay inaan halkan uga soo ku soo dhaweeyo suldaan axmed xasan jaamac oo kamid ah salaadiinta somaliland isla markaasina dhaxtaal barnaamijka inoogu noqon doona oo halkan aan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo isla markaasina sacab aad ugu soo dhaweyn doontaan runtii aanad ka faa'iideysan doontaan inta daawanaysa iyo inta kale ee studio-ha ku sulanba waan soo dhaweyn doonaa suldaan axmed xasan jaamac baan soo dhaweyn doonaa suldaan soo dhow waa hagaag suldaan axmed xasan jaamac waan soo dhaweynayaa suldaan barnaamijku sanadkii 2019 ayuu marayaa barnaamijkani sidaad la socoto inta badan diiradda waxaa lagu saaraa in bulshada aqoonteeda iyo wacyigeeda aqooneed kor loogu qaado hadday noqoto dhinacii dhaqanka waxbarashadii afkii soomaaliga su'aalihii diiniga ah iyo runtii aqoonta guudba oo inta badan barnaamijka ayaa lagu soo qaato waana kugu soo dhaweynayaa bal waxaad nooga warantaa bal barnaamijka kasmaal sidaad u aragto muddadii aad la socotay iyo waxyaabaha aad is leedahay bulshada ugu faa'iideyn kara بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سمتل يو مرتيدة كلي شوكتي كسوا قيم كشي هان كلي برقرام كسمال آديات بنسو دوين يا وحانا الله ربدان كريم برمامش كاسو وبرمامش في عن سيدان عنو محان كلي هاي واركو oo soo noolaynaya dhaqankeenii suubanaa maxaan ku leeyahay aasmay ama maxaan ku leeyahay laga guuray dhaqankaasoo ahaa dhaqan aad iyo aad u fiican oo bulshada isku xidhi jiray oo bulshadu aanay waxba u baahan jirin
iyadu maxaan ku leeyahay dhixdeeda ay wixii soo kordhaba ka dhameysan jirtay haday tahay nabadgelyo haday tahay maxaan ku leeyahay iscaawin haday tahay maxaan ku leeyahay dhaqan iyo wax wanaag la isu sheego marka tusaalayaasha soo qaadanaya waxa kamida iminka waxaad dhalinyarada waxay badankoodu guurka uu ku adkaado waxaanu nin waliba ka fikirayaa siduu guursan lahaa siduu kharashka u heli lahaa siduu furniturka u heli lahaa siduu gurigi u heli lahaa siduu yaradka u heli yacni aad iyo aad buu nin waliba biis ugu yahay markii dhaqankaa soomaaliyeed shaqaynayay oo iminkana laga shaqaysiin karo si fudud baa arrinkaas u dhammaan jiray iminka marka inanta istoortaan ee laysalo labada lamaane ay heshiyaanay salaan waa la xoolin jiray ninkii maanta maxaan ku leeyahay faqiirka ahaa ama saboolka ah waxba haysteen ama iyo inantiide lamidka ahayd berito markaa isguursadaan waxa la yidhaha kaala la samayn jiray waa la xoolin jiray kaaladaas micneheedu waxa weeye reer kasta oo ka mid a ama jaar ha ahaado ama caylad ha ahaado deegaankaa ku noolaa xoolu bixinaya qofkii markaa sanadka dambe isagaa dadkii dhalinyaradii guursanaya kaalinaya ama xoolinaya ama caawinaya marka dhaqan fiican buu ahaa dhaqan ixtiraam mudan buu lahaa dhaqan xididka aad iyo aad u ixtiraamo oo maxaan ku leeyahay deylaa maamaha laga sameeyey oo aanay maxaa la yidhaha sodohda iyo maxaan ku leeyahay sodoga iyo ixtiraam gaara buu magaranaysaa inuu siin jiray ama inantuba ay siin jirtay labada dhinacba marka waxa weeyaanay haddii dhaqankii lagu noqdo oo maaragtay laga shaqaysiiyo meelo badan oo iminka dhibaata ka taagan tahay baa awdmaya waxa marka saasaan u arkaa brogaraamkan inuu yahay mid fiican oo dhaqankii soo noolaynaya hase yeeshee maanta munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaama dhaqan aynu dad muslimiina nahay waajibna ay tahay in laysu gurmado si maxaan ku leeyahay oo aakhira iyo adduunkaba in magaranaysa in anfacaysa bishii rabadaanna ay bilow tahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa jaa'akum ramadaan hadday bisha ramadaan timaado waa la xidhaa albaabada naarta kuwa jannadana waa la furaa shayaadiinta iyo wixii ka shaqayn jiray xumaantana kuwooda waaweyn kuwa yaryar si laysaga celiyo kuwooda waaweyn waa la salsaladeeyaa ama waxaa la odhan jiray jeelka maxaan ku leeyahay dayla jeelal bay leeyihin iyaguna madheera lagu guraa marka waxa weeye ha laga faa'iidaysto fursad baa halkaa ku jirta iyo maxaan ku leeyahay dhiig cusub oo magaranaysa khayrkii iyo wanaaggii lagaga faa'iidaysanayo nebiguna calayhi salaatu wasalaam bisha rabadaan wuxuu ahaa deeqsi wax allaale wixii waayo uu bixin jiray waxaanu sii deeqsi ahaado aada iyo aada una boorin jiray wuxuu hayana dhigi jiray bisha rabadaan sidaa daraaddeed waa ogtihiino masiiba ay nagu habsatay dadkii halkan boqolkiiba maxaan ku leeyahay afartan dadkii ka shaqayn jiray ee wax iibin jiray iyo kuwii kasii shaqayn jiray iyo kuwii kusii daba noolaa wixiiba maanta cidlay tuban yihi waxay u baahan yihiin gurmad waxaa loo baahan yahay inay dhalinyaradu ka kacdo inay dhowrtu dhowr ama waxaa la yidhaha albaabtu albaab ay maxaan ku leeyahay ay galaan inay halkaa ku qaataan maalii lagu xidhan jiray inay la shaqeeyaan guddidan la magacaabay ee guddida qaranka iyo ee ka kooban dowladda iyo ganacsatada inay la shaqeeyaan oo caawiyaan oo dee tekhnolojiyadan looga faa'iidaysto baan magaranaysaa soo jeedin lahaa oo jaaniskaa laga faa'iidaysto maadaama ereygii la yidhaahdo iyo qofkii magaranaysaa la caawiyo ee ha maxaan ku leeyahay kun laana lagu caawiyaba magaranaysaa bisha rabadaan ay lama laabmayso jaaniskaa ha laga faa'iidaysan oran lahaa dhaqankeennina waxaa dhaqan dahab oo aasmaye hala soo fago asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa hagaag Sultan Axmed Xasan Jaamac uu mahadsan yahay runtii siduu inoogu faa'iideeyey mawduuca ku saabsanaa dhaqanka iyo guurka iyo runtii waanada kale ee ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Suldaanka waynu uga mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar labaad. Suldaan, waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kasmaal ee runtii bulshada loogu faa'iideeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim ayaanu kulanay Suldaan. Naa, Ramadaan kariim. Barakallahu fiik. waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaynu barnaamijka kasii wadi doonaa. Dadka ayaynu runtii barnaamijka lagu soo casuumay ayaynu hore ugu sii socon doonaa, su-aalaha ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay qofka xiga inaan halkan kusoo dhaweeyo Cabdirisaaq Axmed Maxamed ayaan jeclahay inaan halkan kusoo dhaweeyo. Sacabka aad igu garaacdaan, aad soo dhaweysaan sacabka, waynu ku dhiirigelinaynaa si uu Cabdirisaaq markaasi su-aalaha u jiidho.
وهكذا عبد الرزاق وان كوسو دوين يا برنامج ككسمال إن أو بشه بركة سنة رمضان عرفون تيدت كفا إذا استان هل كان عنو سؤالو عنو كوي دينو مرة بعد يوم مرصد هذا يوم كوسو دوين يا وندو ولا ما شاء الله كوسو دوين يا ويه عبد الرزاق وبرنامج كملا صعتها أمام كم يتهيدت كدعوة ها هي كم يده ولا وهكذا برنامج كورم هو غيب كش ماي هي كم غيب هو الرئيس إن شاء الله ما دام أتكلم إذا هيدا وضياشة إن برنامج ككسمال إن حد كحصتها ما وحياة عتشايب وأتفرج وارك تبر برنامج كأنت على سعوتي أما بسؤال هددك أي رنتي كتوابي أنا من لجوي ديني ما كحصت كذا والله مكمل كسر عاين مسكح هذا ما هي لكن وحياة أخرى بضم وحياة أخرى بضم والله أما أتكلم شيء أما رنتي أبونا هانا ذوق رصتي أيتك وارك تمددي على سعوتي برنامج وهجاج مصطفى عبد الرزاق نراه عبد الرزاق وان كسول وين يا مركلة واحد شعلة هاي انت هاي ناس سؤالها بده قليني أنا هالك كعكس الشيءجو فرصتها هذا هي سطها دي باي سؤاله وقعد كذا إن هالمرة يا لجو قلي هاي نتلفون وعنكر طول لبتشر يعني من لبكة توري دونا هدي سؤاله وقعد كذا نصير أكل الدوينة هاي كعوين دونا غيب طلبات برامج كدين وكل وانا ما ينقارنو سؤال شسديدات هدي أتقارنو وسؤاله كله كشوابته يد لفتيدا هالمرة يا سؤال شو كوب بدلي دونا waxa kaloon halkan kaaga sheegaya maadaama barnaamijkani ay shirkadu abaalmarin ugu tala gashay in hadii aad su'aasha sideedaad aad gaadho ay halka kaaga bilaabmi doonto lacag qaadasho kooban oo aan ahayn hadiyadii rasmiga ahayd ee shirkadu ay ugu tala gashay su'aasha tobnaad laakiin hadii aad gaadho hadiyada ay barnaamijka ugu tala gashay shirkada Somtel ayaad gali doontaa waxaad ku guuleysan doontaa 500 oo kun oo shilinka Soomaaliland hadii aad garato 15 su'aalood waxaad ku guuleysan doontaa million يشان بقول أشيلن كسومالي لأن سؤال شلا باتناد هدي أتقرتو سدح مليون يد هلي دون تا سؤال شد كوبي لباتناد وسؤال شو جدا بيسا ما دام كوبي لباتن سؤال هذا كان يعني كجو يدين دونه يدنا واحد هلي دون تا 8 مليون أشيلن كسومالي لأن وعن شعلة هنا سؤال شو كوبال عبد الرزاق وكوبي لابد ديار متهاين إن سؤالها تا سو جدا قالوا أول ديار بنا وهاك سؤال شو كوبال يعني عبد الرزاق وكوبي لابد دونات دقال كي ugu muddada dheera waxa uu dhaxmaray labada dal ee kala dagaalkii ugu muddada dheera waxa uu dhaxmaray labada dal ee kala ba oo ah Faransiiska iyo Ingiriiska ta oo ah Jarmalka iyo Kanada ja oo ah Turkiga iyo Greega ha oo ah Mareykanka iyo Ruushka si degan ayaan jecelahay inaad ugu fiirsato fursado badan ayaad haysataa waa lagu caawin karaa cid baad wacan kartaa laban ka tuuri karaa maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa fursaduhu way badan yihiin waa tii koobaad si degan uga fiirso wa kaabadii koobaad waxaan jecelahay inaad garan doonto si aan su'aalaha hore ugu sii socon karno dagaalkii ugu muddada dheeraa labadii dal ee uu soo dhaxmaray waxay ahaayeen ba oo ah Faransiiska iyo Ingiriiska ta oo ah Jarmalka iyo Kanada ja oo ah Turkiga iyo Greega ha oo ah Mareykanka iyo Ruushka سيدجن وغفير صو سيدجن وغفير صو وهاك عبد الرزاق وحاو ضل بضي فرسانه سيميت كمدين وكفى ايديستو وحنو كاتوري دونا لبس ارود اين عبد الرزاق كاتوري دونا 50-50 وحكو صهري عبد الرزاق با او فرانسيسكا يا انجريسكا تا او شرمالكا يا كندا شرمالكا يا كندا labadaas ayaa ku soo haray laba ayaan ka tuuray labana way ku soo hareen maskaxdaada ayaa la kaashanaysa si degan ugu fiirso si aad u hesho jawaabta saxda ah oo horay inagu sii socono maadaama ay tahay waqtigu waa ku bilaabmay waqtigu wuu ku socdaa fursad ayaad wali haysataa insha Allah waxaan ka dhigi doonaa baada waa hagaag Cabdirisaaq waxa uu yiri baada oo ah Faransiiska iyo Ingiriiska Cabdirisaaq oo dad badan baa halkan ka horeeyay in iyagoon gaarin qaybihii labaad ee barnaamijka ayay halkani runtii ka kaceen adigana waxaan ku rajaynayaa inaad ka kici doonin oo su'aashaasi aad ku guuleysan doonto go'aankaaga ugu dambeeya ayaa ku siin doona haa walaal sida go'aankaaga ugu dambeeya ba oo ah Faransiiska iyo Ingiriiska ayaad ku adkaysanaysaa haa waa hagaag daawadayaal waxaan u eegi doonaa su'aasha koobaad iyo Cabdi Rasaaq ayaan isku eegi doonaa su'aasha koobaad iyo Cabdi Rasaaq جوابت السؤال شاسي سيدا سي أي صح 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 تهاي عبد الرزاق شاسي كوباب وقرطي وحن شعلة هاي إنه هيان كهال كاسي كسي وضو إسلام الكاسين السؤال ها وكوجو ليسن دوني تعال وهي هاي سؤال شلا بعد أيام كويدين يا دجال سؤال شلا بعد أيام شعلة هاي إنه كويديو
سؤال شلابات أيان تعلى هنا كويديو سؤال شلابات أيان عبد الرزاق وكو بلابي دونا سؤال شلابات واحد كورنا يسا ديرتا حنشد يدل على شدو حكم إذا ديرتا حنشد يدل على شدو حكم إذا با ديرين ديركا تا قول لدى تا كهيدا ح بقشاركا ح بقشاركا وادين عيد ديرتا ينوك عني ديرتا سكتين والله إني يوم ديرتا ده انت هكا قرانا يانو هاي داد كواك لديقان ديرتا قربان ميلكا بحين هاي انت هكا قرانا يو وانا سكوف في عنا واتسكوف في عنتي عبد الساق ولي مين ما تكت انت بدن ديقان ندي ميقا يا ديرتا كبا حدا انت بدن او داد كاسي يا ادو كلا يغانا ديرتا بيها هاي ما تكون مولاي نلوش هذا قيب كاميدا نلوش هذا قيب كاميدا نلوش هذا قيب كاميدا أي أنتي أتقصو قادتي ويا رجني ما بدن بأمرك هكام مو قنايسا ما دام أدوح بدن ميجي كجران دونتو أو أتقصو نوريد مية مقالبة لا بد أبغى لقطرين عبد الساقو وهجاك سؤال شاسي أي نداو ضي الأجي النار درت حنشد يدل على شدو وحكم دا فرصة أي هاي ستة إن شاء الله وحوي يعني تشاد أو جهيدة تشاد أو جهيدة جهيدة مركها ماركت هاون على شدو درتن كلا إن حبق لقى ديرو ما ما قرن كده حنشان لكن جاهد هاو نستنا حنشد عادي جاي جاهد كيف معن والله مربوعنا إذا لفت ذو الحمد لله ده دم بيلات سان كوش يجي فرصدة بدن أيده هاي ستة وان كات هاون قات كيسنا فرصدة هاي اللي قات توري وتصور ما يستطع إذا يا تلفون كوكو عكرتاد دوينا هاي أكو عاون دونا ما قات كيسنا سين تشاد تيسين هرا قوش يسون تاون قات كيسنا وهجا جنوا وقت جاي لعلينا إنه حنشعل هاي إلى إنه داود يلا يجنوا شوابت سؤال شاسي أين هو ذا يجي دونا؟ جوابته أين هو يجي دونا؟ سيدا سيا يسح سح سح هاي ومهسي هاي لما سؤال هذا يو عبد الرساق خد جوابي وعن شعلة هاي ندي رجل لسان وصعب كان عبد الرساق وتنطاسي وهالكاسي ورحت وبسي صعدة سؤال شو صدحات إن كويدية ديار موتوا هالكاين وعبد الرساق وكسي صعنا إن شاء الله وهجاك ونكون بلابي دونا فرس كعنات كا وحلا يداها فرس كعنات كا وحلا يداها ب أو أه عيب ط أو أه دكان ش أو أه حرام ح أو أه جوتشان فرس كعنات كا وحلا يداها فرس داية هاي ستة أفر تاسي ويديمود أما جوابود أنا راهو أيها هاي ستة تي أدمرك استراوي تاي أيها شيء جدون تا فرصدة أيضا هاي ستا عدا أيضا وعيك افتا عبد الرساق ودودوين هاي اكو عاوين كرا مسكح هذا نوال لك هاشن دونتا ولي ديگان كيميقا ينو كتبنا فرضوه انت بضان ديگان نداسي ايا لغو نقا ولو حلية دي هورا فردها ددكو ايادو نغن شرين بلس حلية دن دنبا اي رادين ورالين فيفتي كاريكتان واهاق عبد الرساق واحا وكفا ايدي سنة ايا مركلة فرصدي وهيستي وعن كتوري دونا لبس وعلود لبس وعلود يا وصهري دونا الله بوصهري باء أو أه عيب ح أو أه جوتشان عبد الرساق ومسكح هذا لك هاشو فرصة هنا يا ند اسكلو من فرصة يا كوهري أدو سيد الجن ويجي كفير شو مسكح هذا لك هاشو مسكح هذا لك هاشو مال في عنا ينمرنا بلو في عنا يتشوك تا لبسوا على ظهر أيات كتشوابتي هذا هو وهجاك شوابتي إنه داو ضيال وذا يجي دونا هذا يوريو أه جوتشان هذا يوريو جوتشان شوابتي إنه سيدا سكو يجي دونا شوابتو سيدا سي أي صح صح هاي هذا يوم هسي هاي مال في عنا يوم مريا سؤال شيء أفراد أي نمرنا وإنه كسي سعند دونا سؤالها أي سيدر ندور يكوجو ذي دونا وهجاج صقبكو صقبكو وحويان صقبكو وحلاي غنا با أو روين تا وين وين تا أرج وين ح دب وين إريدا دمن كوريجنا صقب كانوا وحلايبنا قاني وحلايبنا قاني وهجاج لكن كل هذا مدة دي أتقصون ولايد ديجان كميجا
لكن واحد بدن بدوبته هاي وحن شعلها هاي إنه يكون بيران دونته واتكفى يدي سندونته. سقب كواح الله يقانا با أور كوين إجيل كوتشرا تا وان كوين تا أورجي كوين ح ديبي كوين سيد ده كانوا كفيرسو خنتي حوالوات راعي دايما في الأيام أذ بدو قرانا يسا أذيكو أو كفيرسان أيا سقب كواح الله يقانو أذو كفيرسو عيد وادو عي كرتا عيد هذا سلية هاي بال حوله بيكو عين والله اللي كرتا دوينها لفتو ذي جنا واد كفاية دي سن كرتا فرصة ضايع هاي ستة مسك حدا الله كاش سقوب كو وبا وحلو يقنا أور كوين وحن دوينها ينتنو دي بنا إن شاء الله وهاجاك عبد الرساق وحو دورة يعني ندوينها وقولي ندوينها يعني ندين عود وريج دونا وحن شعلة هنا عبد الرساق وفايدين دونا نسلم مركزنا الشباب تصحلا أي أسوق من دونا ويا هاي سقف كواح الله يغنى بعض ين ويجي دونا عدة قعنته وتاجتوها أور كوين أور كوين يا قعنته وتاجي أوه بعضه وهجاك عدة قعنته وتاجت متشرتو وحين ويجي دونا تاضا أوه ون كوين عدة قعنته وتاجت تاضا ين ويجي دونا ون كوين ويا تاضين عدة قعنته ومي تاجين شادا ين ويجي دونا أورجي كوين يا قعنته وتاجي وهجاك أرجع وين أيه دتك وقعنته وتاعين حاو وقدام بيساي ينيج دونا ويا هاي حادة دي بقوين يا قعنته وتاعين وهاجاك إن عبد الساق وهذا كوسون غنى يا جوان كذا إسكاله جوان كوقدام بيا هذا إسكاله دتك واحد قعنته وتاعين كذا وها أرجع وين أصف يا عن إن شاء الله مرق هرا أرجع وين يدي بقوين بقى يشوف كتري موت وهاجاك ددوينين إن شاء الله كرعنا ددوينها هي تكرع عسا وهاجاك سؤال سي اي نداو ضي الوديق دون اي جواب تيدا عبد الرساق وحا ودورتي جادا جوابته سؤال سي اي نوديق دونا جوابته سؤال سي سداسي اي صح صح تهي ونسي هي عبد الرساق ابو يمسي هي وقتي اي نغا غاري عبد الرساق سؤالشي سناد يو مريا وحان جيل هي بريتول انو هلكاسي اوغا سي بلاابي دونو سغالكا هبي نيمان اد برامجكا اد لا سوتان اسلام ماركاسين اينو هلكاسي سؤالشا سؤال ugu dambeysa ayaan jecelahay Cabdi Rasaaq inaan halkani ka sii weydiyo su'aasha ugu dambeysa ayaan jecelahay su'aasha lixaad ayaan Cabdi Rasaaq halkan uga diri doonaa oo uu la soo kaashan doono cidii uu jecel yahay su'aashu waxay oranaysaa qofka gacanta adag ee xoolahiisa aan waxba ka bixin waxa loo yaqaan ba bakhayl ta masuq cha intaba ha iyo waliba oo iyaduna noqonaysa dhabcaal su'aashaasi ayuu Cabdi Rasaaq qaadan doonaa isla markaasina habeen dambe sagaalka inuu halkan isugu yimaan doona Cabdi Rasaaq waan u mahadcelinaya waxaan jecelahay inaan saacad igula soo gootirtaan inaan soo hadlo waagaag daawadayaal Cabdi Rasaaq ayaa ugu dambeeyay oo ka qayb qaatay oo halkan su'aashii shanaad aynu uga dirnay waxaan jecelahay su'aashii dadweynaha oo iyaduna ugu dambeeyay barnaamijkeena inaan halkan idin ka weydiin doono SMS ayay dadku kaga soo jawaabi doonaan ama fariin ahaan bay u soo diri doonaan 828 ayay kaga soo jawaabi doonaan dadku halkaas ayay jawaabta saxda ku soo runtii ku soo sheegi doonaan waxaan jecelahay inaan halka su'aashaydi ka weydiiyo aad ka soo jawaabi doontaan guud ahaan dadweynuhuna ay u furantaa inay ka soo jawaabaan gabayga aan isku xarafka ahayn ee marba xaraf loo boodo waxa loo yaqaan ba salsal ta wiglo cha chaabur ha masafo jawaabtaasi ayaad kaga soo jawaabi doontaan lambarka 828 aad fariin ahaan uga soo jawaabi doontaan waagaag daawadayaal guud ahaan bay intaasi ayaynu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeena kasmaal oo aad bisha barakeysan ee Ramadaan guud ahaan ba kala socon doontaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha barnaamijku waxa idin soo tabinaya aniga oo Saciid Aadan Jaamac shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa barnaamijka meel gelisay waana ugu mahadcelinaya cid kasta oo barnaamijka ka soo qayb qaadatay daawadayaal intaynu habeen dambe sagaalka habeenimo aynu kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa aniga iyo bahdii gala qayb qaadatay iyo barnaamijka kasmaalba salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu nabadeed.